howlgalkani ujeedadiisu ahayd xaqiijinta amniga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaanna halkii habeenno ka hore ka dhacday shaqaaqadu ayay si wada jira u sameeyeen ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug oo garab ka helaya taliska qaybta booliska gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Ciidamadan oo watay hubka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka ka sameeyey goobaha kala ah suuqa Adhiga Darxumo, Cagaar Weyne, xaafadda Buulabacley iyo goobo kale oo ka tirsan halkani. Taliyaha ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug ee Puntland iyo midka Galmudug Cabdiqani Yaasiin Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in goobaha howlgallada laga sameeyey ahaayeen halka ay ku soo urureen kooxaha hubeysan ee qaswadayaasha ah, kuwaas oo kasoo kala jeeda sida uu sheegay deegaanada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, isla markaana dhibaato ku haya shacabka ku nool gobolkan Mudug. Hadalkiisa ayuu ku daray in kooxahani ay yihiin kuwa iibiya waxyaabaha ammaanka duuriya sida khamriga, xashiishka, isla markaana ciidamada isku dhafka ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato ku amniga. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa ugu baaqay shacabka magaalada Galkacyo in ay ciidamada kala shaqeeyaan ka hortagidda iyo soo qabashada ciddii dhibaatada ku haysa amniga, wuxuuna digniin u diray kuwa ka ganacsada maandooriyaha ee qaarkood ay hubeysan yihiin. Caawey waxaan aan joognaa waa qayb ka mid ah magaalada Galkacyo xaafadaheeda. Meeshaasoo aan joognaa ay tahay meelihii ugu shidada badnaa ama ugu dhibta badnaa ee lagu dhuumanayay waayihii u dambeysay ay ku soo urureen qolyahan qaswadayaasha oo dhibka shacabka iyo ummadda gobolka Mudug ka shaqeynayay, oo waxa weeye ay godkii u dambeeyey oo ay ku gabanayeen hadday tahay dhanka Puntland kuwa kasoo jeeda iyo hadday tahay dhanka Galmudug dhanka kuwa kasoo jeeda. Meeshaan waxay hoy u ahayd labadii sharwade oo labada dhinac kasoo kala jeeday. Waa meeshii ay ku soo ururi jiray, waa godkii u dambeeyey ee khamrida iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan lagu gadi jiray, oo waayihii u dambeysay ay ku soo baqabeeleeyeen oo ay ku soo carareen. Caawey waxaa ka socda magaalada Galkacyo operation xoogan, iyo gobolka magaalada Galkacyo waxaa ka socda operation xoogan oo ay sameynayaan ciidamada laamahooda kala duwan iyo ciidanka booliiska. Waxaa shaqadoodii si toos ah ula wareegay ciidanka isku dhafka ee booliiska. Waxa weeye, waxaan meeshaan rabnaa inaan uga sheegno shacabka magaalada Galkacyo iyo kan gobolka guud ahaan gobolka Mudugba, ciidankaas wuxuu la dagaalamayaa waa muqaadaraadka, amni darrada, wax kasta oo lid ku ah argagixisada. Dhammaan wax ka reeban ma jira ciidanka isku dhafka. Wuxuu loo sameeyey waxay ahayd xasilintan magaalada Galkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan shacabka magaalada Galkacyo u faranaa inay ciidanka isku dhafka iyo ciidamada booliiska dhammaantood si fiican ay ula shaqeeyaan. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada booliiska Galmudug iyo kuwa Puntland oo iskaashanaya waxay howlgallo sameeyeen gacanta ku soo dhigeen maandooriye fara badan iyo rag ka ganacsanayay, iyagoo si taasi la mida digniino u diray dadka dhibaatooyinka caynkaasi wada. Idaar Usmaagne, wararkalaanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalila.